kusoo dhawaada warka habeenimo ee calan sida media fadlan haddii aanu ugu cusubtahay subscribe saar kabeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo jimcaha khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya qorshe cuna qabateen lagu saari doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya si xowliha ugu socdo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa london washington iyo magaalada muqdisho waxaa ka socda magaalooyinka muqdisho washington london iyo new york qorshe la doonayo in cunuqabateen dhaqaale socod iyo mid dembiyeedba ah lagu saaro mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya kuwaasi oo ay ku jiraan madaxda ugu sarreysa dalka sida ay calansida media loo xaqiijiyey qoraal dacwad oogidda ayaa waxaa gacanta shalay loo geliyey qareennada iyo diblomaasiyiinta howshaani gudaha ugu jiro dhanka kale waxaa iyadana soo dhammaaday wejigii hore ee dacwadda dadka lagu sheegay in ay yihiin qaswadayaasha soomaaliya diblomaasi ka mid ah mas-uuliyiinta loo xil saaray arrintaasi ayaa sheegay in liiska cunaqabateynta dhowaan lasoo saari doono dadka ka midka ahi inta badan go-aanada cunaqabateynta ayaa qaata muddo u dhexaysa bil ilaa sanad laakiin markii ugu horreysay ayaa waxaa isbuucyo lagu soo afjaray wejiga hore ee dacwadda cunaqabateynta ayaa ku timaada laba weji oo iskaabaya inta badan mid ka mid ahi labadaasi weji ayaa xoogga la saaraa laakiin markii ay jiraan xaalado muhiim ahi ama adag labada weji waa laga wada shaqaysiiyaa qodobka koowaad ee dowladda maraykanka wasaaraddeeda maaliyadda ayaa iyada go-aan ka gaartay cidda ay gelinayso cunuqabateynta umana baahna dacwo qareeno ama saxiix madaxweyne wasiirka wasaaradda ternet ayaa soo saaray dekreeto cunaqabateynta ahi mar haddii liiska cunaqabateynta la saaro shaqsi ma jiri karo dal hay-ad banki ama ganacsi xiriir la samayn karo qofkaasi ciddii xiriir la samaysaana waxaa lagu qaadayaa sharciga maraykanka liiska noocaasi ahi mar haddii la geliyo shaqsi waa ay adag tahay in laga saaro waxaana macquul ahay in ay qaadato ugu yaraan 30 sano si looga saaro nooca kale ee cunaqabateynta waa kan ay dadka saarto golaha ammaanka ee cunaqabateynta noocan ahi waxa ay keeni kartaa in xabsi loo taxaabo qofkaasi qof kasta ee ku jira liiskan noloshiisa inta ka hartayna uu noqdo qof aan guri ka soo bixin maadaama ayan jirin dal iyo dad uu xiriir la samayn karo shaqsigaasi mar aan saas u fogeyn soomaaliya waxa ay ku diirsan doontaa go-aan lagu sheegay qaswadayaasha ka soo horjeeda nabadda iyo xasiloonida soomaaliya sidaa waxaa yidhi mid ka mid ah diblomaasiyiinta ka jooga beesha caalamka dalka soomaaliya kaas oo laga gaabsaday in magaciisa lasoo baafiyo mar la weydiinayey in uu sheego magacyada liiska dadka ku jira qaswadayaasha waxa uu yidhi ma idinla wadaagi karo arrinkan xilligan laakiin isaga oo qoslaya ayuu yidhi sawirada wareegaya baraha bulshada kama foga waa kicajira sida ilo xog ogaalahay noo xaqiijinayaan waxaa maalmihii lasoo dhaafay socday baaritaano iyo diiwaangelinta dhaqaalaha ama hantida u taalo shakhsiyaadkaasi dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba dowladda maraykanka iyo baarayaasha qaramada midoobay waxa ay awood buuxda u leeyihiin in ay soo helaan bangiyada ay dhaqaalaha u yaalaan shakhsiyaadkaasi lagu sheegay qaswadayaasha iyo ganacsiga ay ku jiraanba sidoo kale waxa ay ogaan karaan haddii ay ku jiraan ganacsiyo ay qaswadayaasha qayb ka yihiin iyaga oo magac been abuur ahay isticmaalaya dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii dowladda maraykanka ay cunaqabateyntan lamid ahi ay saartay shakhsiyaad u dhashay dalalka uganda iiraan fenesuela waqooyiga kuuriya suuriya iyo waddamo kale dhinaca kale madaxweyne koonfur galbeed oo dardaaran culus u jeediyey beesha mudulood madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis xasan maxamed laftagareen ayaa maanta khudbad uu ka jeediyey xiritaankii shirka mudulood ka socda magaalada muqdisho laftagareen ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka shirka wadatashiga ee balweynta mudulood isaga oo u mahad celiya dhammaan xubnaha ka shaqeeyey iyo madaxweynayaashii hore ee qaybta ka ahaa shirka oo la filayay in halkaasi wax wanaagsan ay kasoo baxaan ama ay kasoo baxeenba sidoo kale wuxuu tilmaamay in beesha mudulood ay tahay beel nabdoon iyo dowladnimada jecelkana shaqaysa horumarka dalka ayuu yidhi damiirka waa isiin waayey anigoo jooga xamar inaan ka maqnaado dadka aan walaalaha nahay gogashooda beesha mudulood waa beel weyn waa beel nabdoon waa beel nabadeed waana beel dowladeed ayuu yidhi madaxweyne cabdicasiis laftagareen beesha mudulood waa beel weyn oo beel nabadeed ahi beel dowladeed ahi oo dowladnimada jecel oo la yaqaano soomaali horumarkeedana aad ugu horumarsan ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya oo hadalkiisa sii watay ayaa dardaaran culus u jeediyey beesha isaga oo shaaciyey in gogosha mudulood looga baahan yahay inay noqoto gogol soomaaliyeed oo ay kasoo baxaan waxyaaba aad wanaagsan wayna kasoo baxeen gudoomiye cabdi xaashi oo dalbaday in la baaro been abuur uu sameeyey gudoomiye mursal islamarkaasina been abuurkaasi uu sameeyey waxaa loog madaxweyne farmaajo
sigi sabahati gudoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshi odayga soomaaliyeed ee ilaaliya dastuurka ayaa waxa uu ku dhegan yahay gudoomiye mursalka ay madaxweyne farmaajo filla soomaaliya difaac kaga jiraan gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya mudane cabdi xaanshi cabdulaahi oo soo saaray war saxaafadeed ayaa dalab xasaasi ah u diray madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo waahdii uu ku aqbalay maadaama ay isgarabsanayaan mursal iyo farmaajo cabdi xaanshi ayaa madaxweynaha ka dalbaday in baaris deg deg ah uu ku sameeyo xeerka maaliyadda guud ee dalka oo uu dhowaan u gudbiyey golaha shacabka qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiye cabdi xaanshi cabdulaahi ayaa waxaa lagu sheegay in guddoonka golaha shacabka uu been abuur ka sameeyey habraaca dhaqangelinta xeerka maaliyadda guud ee dalka isaga oo sheegay in aan la sii marsiinin xildhibaanada golaha aqalka sare si uu dib u eegis ugu sameeyo iyaguna islamarkaasina kadib loo ansixiyo si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaa degdeg uu ku sameeyey mursal islamarkaasina wax badan ayuu isdaba marsiiyey waxaana la ogfila soomaaliya xeerkaasi lama dhaqangelinayo inta laga saarayo habraaciisa dastuuriga ahi sida waafaqsan qodobka 85aad iyo qodobka 90aad ee farqadiisa f ee dastuurka ku meelgaarka ahi ayuu soo qoray senator guddoomiye cabdi xaanshi cabdulaahi markaa islamarkaasina ah ilaaliyaha dastuurka qaranka si weyna ugu soo horjeeda damaca madaxweyne farmaajo iyo mursal oo isku bahaystay filla soomaaliya sidoo kale wuxuu qoraalkiisa ku soo bandhigay guddoomiyaha aqalka sare shax muujinaysa wax ka beddel lagu sameeyey xeerka iyo kuwa meesha laga saaray si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa ku soo aadaysa xilli uu weli halkiisii yahay khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya oo ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee dalka maadaama senator cabdi xaanshi guddoomiyaha aqalka sare uu taagan yahay in doorasho ummadda soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay waqtigeeda lagu qabto mursal iyo farmaajo dabad isgashtay islamarkaasna waxay taagan yihiin doorasho cod iyo qof ahay iyo waqti kororsi aad u xoogan ayay wadaan cabdi xaanshi ayaa iminka waxa uu taagan yahay in arrintani la baaro ayaa la doonayaa hase ahaatee qofka uu codsiga u dirsanayo oo ah madaxweyne farmaajo ma ka aqbali doonaa maadaama isku ra'yi yihiin farmaajo iyo mursal islamarkaasina wax kasta ee isla wadaan dhinaca kale militariga dalka soomaaliya oo soo bandhigay magaca sargaal ka tirsan al-shabaab oo la dilay dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamada militariga soomaaliya iyo dagaalyahano ka tirsan al-shabaab ayaa shalay ka dhacay deegaanka daynuunay ee ku yaala duleedka baydhabo waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac taliyaha qaybta 6aad ee ciidanka dowladda jeneraal maxamed sheikh cabdulaahi ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay daynuunay khasaaro xooggan kusoo gaarsiiyeen dagaalyahanada al-shabaab ee weerarka soo qaaday waxa uu xusay taliyaha in dagaalkaasi uu ku dileen 17 dagaalyahano oo ka tirsan ururka al-shabaab oo ku jira sargaal sare oo kooxdaasi ka tirsanaa uu magaciisa ku sheegay cabdi casiis isaaq nuurow abu yaxye jeneraal maxamed sheikh ayaa sheegay in dagaalka dhankooda loogu dilay sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya iyo 3 askari oo kale waxa uuna xusay in dagaalkaasi ciidanka ku jebiyeen dagaalyahanadii al-shabaab ee soo weeraray islamarkaasina jab xooggan ay gaarsiiyeen dagaalka shalay ka dhacay deegaanka daynuunay ee gobolka bay ayaa la sheegayaa inuu ka dhashay khasaaro badan oo labada dhinac soo kala gaaray dagaalka ayaana socday saacado iyadoona markii dambe deegaanka ka baxeen dagaalyahanadii ururka al-shabaab ee soo weeraray maadaama wararka sharay ay sheegayaan qaar in ay halkaasi qabsadeen ururka al-shabaab si kastaba ha ahaatee sargaalkani ayaa ku faanay inay taliyihii weerarka soo qaaday ururka al-shabaab ee ugu sarreeyay halkaasi ay ku dileen qaar kalena ay ku xasuuqeen dhinaca kale madaxweynaha galmudug oo si weyn loogu soo dhoweeyey dalkaasi turkiga madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada istanbul ee dalkaasi turkiga qoorqoor iyo wafdigiisa oo ka baxay magaalada caasimada ee muqdisho ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey safiirka soomaaliya u fadhiya waddankaasi turkiga ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi turkiga madaxweynaha maamulka galmudug ayaa waxaa turkiga u degan qoyskiisa waxaana wararka qaar ay sheegayaan inuu mari doono baaritaan caafimaad sida wararkayna shalay aan ku sheegnay sidoo kale inta uu joogo waddanka turkiga wuxuu kulamo kala duwan la qaadan doonaa jaaliyadda soomaaliyeed ee dalkaasi iyo siyaasiyiinta ku sugan waa safarkii ugu horreeyey ee qoorqoor oo ku taga dalkaasi turkiga ama dibadda tan iyo markii loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliya ee galmudug si kastaba ha ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya shalay soo bixitaankaasi inuu kasoo carooday madaxweynaha farmaajo hase ahaatee waxaa macquul ah in uu shalay markii uu ka hadlay garoonka uu yidhi waa in shirkaasi si degdega loogu soo qayb galaa hase ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa macquul ah inuu ka cagajiidaya islamarkaasina wararka qaar ayaa soo ifbaxaya hase ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa waxyaabihii madaxweyne farmaajo iyo asiga ay ku kala caroodeen fadlan calan sida media la joog